على وحان ليه هذا راح تكيسه قوف كنا نجد كم حولنا ورنك رجع على عالك الله جرهاني أتكيسه وح لكن كده عسق عالك برضه وما ضح صوفه إذا على عالس ما نم حنا على عال لقني يوم حوها يهرد تتونو من غريس دنيا الله بدي يسمع شرها رواشك هذا رمز ده حدوك عليه نك هذا غريس دنيا مانشستر يلفربو يليد سأل هل كنا حولنا ورا ديك على مرحبا كوسا شفتوا حقك سيوانو هذا ديك حقك ورمينو لقن لقن خيق الله عايو دم بليه بسم الله waxaan u soo galay inaan ka jawaabo hadal badan oo ranmaye laba issue baan ka hadlayaa bariyahandii saxaafadu waxay ka maqnayno wadanka waa tii xurriyad hadal badan farbadan ma jirtay cadawgi muxuu ahaa ku soo duulay muxuu ahaa wadankii laga kaciyay ka bariyahan waxa mudan inay hadal badan muxuu ahaa soo noqonaya hadal badan oo la yiri kama aan jawaabin marka laakin waxay soo yirkay yaa waxaan ka jawaabo hadal uu yiri ninku magacaaban wasiirka biyaha uu magacaaban jabhada islaamo calama rixaan la baxay magac muxuu ahaa iska reer kale iska jiraado magac uu san ka soo jeedin la baxay ninka reer burcu ahaayo cali caruur baa la oran jiray cali mareexaan saddex ishuu ka hadlay wasiirka biyuhu sheegtaa saddex arimood buu ka hadlay waan dul istaagaya mar fiqi buu soo qaaday wuxuu ka hadlay muxuu ahaa aqoonsiga ama shaqeyntii uu maamulka ACC iyo muxuu ahaa khaatum iyo dowladda federaalka ah mar wuxuu soo qaaday muxuu ahaa dhibaatooyin halkan ka dhacay iyo waxa kaba jira mar wuxuu soo qaaday muxuu ahaa safiirka united muxuu ahaa UN ka u fadhiya Soomaaliya ee Mareykanka xanuunsan tahay wuxuu ahaa Abuukar Baale ee warbixintii uu ka jeediyay muxuu ahaa yuna muxuu ahaa uu ka jeediyay qarmada midoobay waliba muxuu ahaa Scotland Consulka oo yiri waxba kama jiraan horta cala waxaan leenahay muxuu ahaa wixii la saxanood ka dhacay ama gobolka Soomaal degmeysa la saxanood international community go'aan waa ogihiin waxa way African Union ku ogihiin dawladaha carabtana waa ogihiin dawladda eegana waa ururgeedka eegana waa ogihiin ogey Soomaalidu waa ogta cid kasto adduunka joogtaa muxuu ahaa ku noolna oo binaadna ma human muxuu ahaa waaqi ilaahayna muxuu ahaa iyo malaa'igtiisana muxuu ahaa waaqta xogaal ba ka tahay waxa halkan ka dhacay wax la qarin karo ma waxa tiri ninkii yaafiqay wuxuu yiri wixii qasa ka dhacay wax xun ba qasa ka dhacay wixii qasa ka dhacay wala saxanad ka dhacay marka isaga fiqigu jawaabi wuxuu yiri fiqigu waa kalmadeena yiri wixii qasa ka dhacay wala saxanad ka dhacay reer la saxanad ma aaminsan waxa ka dhacay adar waanu aaminsanahay beenaha naga sheegay waxa way wixii ka dhacay qasa wax ku xun ba la saxanad ka dhacay sagaal bilood ba jabhada argagixisada islaam adiga iyo muxuu ahaa wasiirada u tahay halkan duqeynay gabadh kamay tagin maamo kamay tagin oday kamay tagin masaajid kamay tagin dhaqtar kamay tagin waxa laala waxa ka tageen male waxa laala wax binaadan lagu sameyn karo oo xumaan iyo dhibaato iyo xasuuq oo ay ka tageen oo la hareen waxa ma jirin ka waxa ku dhina waana wadaad ahayn aanu garmaayo nukni yar baad waxa nukni yar ahayn waad halkan muxuu ahaa ka waxayn male nukni yarna baad haysin dadkan muxuu ahaa waad ku dhiman lahayn marka cala waxaan leeyahay adeerad kayso waxa weeye qeyladu inuu bariga waxa weeye baraafiga qeylinta jirmaana ba qolad ka qeylinaysa Abuukar Baalna waxa weeye warbixin madax banaan oo Soomaali oo dhan international community oo ogihiin buu jeediyay wasiirka muxaarimaha gudahaana waan mahadinaynaa waxa weeye muxuu ahaa waxaad ka hadlaysay reer Hebel iyo waxani waxa uu ka gudbi wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya marka nin stage ka gaaray wuxuu reerka ka soo noqday reerahan aad ku xuqaysaa waxa weeye muxuu ahaa waxa weeye muxuu ahaa waa la dhaafay waxa tiri waxba la aqoonsii degmooyin adeer anagu goofkana naga degan haday tuulo tahay iyo haday gobollo badan tahay degmooyin badan tahay waxa weeye anaga taladiisa iyo waxay ku madax banaanayna halkan adeer rag baa u sheegay cidna laga bari maayo dawladda federaalka oo madaxweynuhu hoggaaminayo iyo wasiirka arrimaha gudaha aad ugu mahadcelinayna fiqina waan ku mahadcelinaynaa sidii muxuu ahaa wari shaqeeyay markii hoggaamiyuhu tagay iyo xubnaha labada gol ay tagen muxuu ahaa magaalada Muqdisho marxaan waxa leeyahay alo ragow intu ma fiicnay waxa weeye muxuu adkayso hadalkaaga calaacal farbadan baa ka muuqday marba meel baa isku taagtay mar waxa weeye waa aflagaada hadalkaaga ku jirtay waa adigii fiqi lahaa waxba qarindiin marka waxa uu leenaa war ninka ragga calaacalka looga roonay adkayso wixii halkan ka dhacay sagaalka bulshada oo madaxa suuqay cid calaacal samaanan waxa anagu calaacal dhaqan iyo muxuu ahaa iyo hirid toona u malayn waxa weeye muxuu ahaa adkayso Soomaalan garan fiqina waan hambalyeynay dawladda federaalka Soomaaliya halkan anaga ala cid kale ka tagmayso ingiriis baa waxaan ahaa dul gumaysan jiray waxa shan aadir muxuu ma jiraan halkan anaga al ingiriisna mar waa ku cilineynaa ninka ingiriis doonaya labada iyo saddex jir horna waa sheegay haddana saddexdo ku cilineya ninka adeer ingiriis doonaya Manchester iyo Liverpool iyo Leeds aad halkan anaga ale cid kale mar anagu reer konfureed talyaani ka hadlaya oo talyaani jecel talyaani baa lagu gumaysan jiray maanan arag marka adeer cid gumaysta muxuu ahaa lordisa waxa weey waa karaahiyo halkan anaga ale cidna waxba laga weydiinmay adiguna tuuladaada la xukumaya hana ku seexan calma raxaanan ku soo toosin meel aadan abii isirtoon waxba aadan aan la wadaagin dawladda waa in wax laga weydiiyo waxan beenbeenta ay ka sheekeynaysaa waxa weeye wadanka way soo afkuceen hadaadan muxuu ahaa ka bixina waxa weeye waqtun baa kaaga la waxba kaaga kordhimayaan halkana waxa weeye wasiirka arrimaha gudahaana waa tahniideynaynaa dadka shaayada halka ku dhintay dhulkooda xariistan waxa Allahuna xariistan lana adiguna waxa weeyna iska hadlo inay girlin inaad maalin walba soo calaacasha waxa weeye wixii dhaqan iyo hiddo u lahayd ninka inta wasiirkaana oo loo jawaabayo jawaabtaas aan oranayaa ninka loo leeyahay ku jare
ومحوه ها سكو كسر شطوه حقا ده قال السيو دتك قاعد يقانينا ويسمد السعاين واركي قالوا له قال تاع قرص معي أفريقيا ديني كتروا حلنا ورادق على مرحبا كسر شطوه حقا كسيو ونقنا وكذا مر بعيد صاحي هذا كان ساك أقول ري ونعاي أنت حقا كسوسين وحكي دقن كذا عاي هذا رادق حقا ورمين ودقن دقن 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 خيق الله عايو دي مبلي نا دقن بالهين وحوي يمحوه ها حرق الهين ودقن هذا دقن دقن خيق الله عايو مبلي هيدو مركب حانو كاره هذا الله adiga waxa way jawaabtaa way tawaan qana adiga arin marxaan baa muxuu aha baa ku soo shubtay ana marxaan waxaan leeyahay uraga calaacalka looga roonay adkaysa caliyo waxba halkan hiiraan waxba muxuu aha ciigaala waxba muxuu aha cabdishaacu cabdishaamaka waxba aadacad waxad ka sheekaynaa adiga waxba kama jira nool ba goofkiisa ka tolnaya reer awdal haday goostaan oo muxuu aha waa la qabsileenay inta reer awdal waxa way muxuu aha Soomaaliland waxa way xulamay qaybsanay inta waa la qabsaday waati muuse dilada ku laayay boorma ku laayay kuwa xasuuq ka hadla muuse iyagu maamulba ka hadla maanta muuse dilay galay waa la weeraray iyaguna haday xoreeyaan dawladda federaalka dastuurkeeda automatically waxa noqonayaan gobol awd la yiraahdo barasa baa loo magacaabay toos federaalka muxuu aha oo istiga nin walba aan meesh weeyaa buu maamul buu muxuu aha buu maamulanaya nin waxa weeyo waxan dawladda Soomaaliya wada hadaladan iyo waxan ila meereysada aan adeer ila meereysahay waxa weeyo muxuu aha Soomaalina adeer way dibuunisa xamar baa leediga buunbuuniyay international community galay diga buu wixiidana hayn baa leedigu sheeg marka adeer hadda waxa leedin kaba la leeg baa xirintiin kaba hadda rasiitaane muxuu aha waxa weeye 17 ka ka dacaska ila lambarka kuwaas lambarkaas aad qaadataan waxa weeye muxuu aha hadalkana looga roonin ka muxuu aha calaacalka inta marka jawaabtooda kaga baxo dadka reerirsi waxaan rabaa in halka baaq dheer uga diro difaac inaan u diyaar garowno mas'uuliyadda difaaca SSC waa mas'uuliyad wadareed dawlad qulan ama saarna isina ma saarna aqoonyaha nama saarna wadaad nama saarna waa mas'uuliyad wadareed dawladda saarantahay uqaashay saarantahay dhaqankay saarantahay ruux dhalinyar ahaan bayna saarantahay ciidanka SSC furmaha jooga muxuu ahaa bay saarantahay waxaan ku baaqay inaan fadhiga ka kacno muxuu ahaa difaaca waxa weeye dadka shacabka ciidamada ka barbaarinta dagaalamay inaan fadhiga ka kacno abaabulka ku jira waad aragtaan nimanka cadawga aysanam inaan ciidamada si looga barbaarinta dagaalamay fadhiga laga kaco muxuu ahaa furinta la tago inu sababilo gudiyadeena iyo waxina sababina waya dawladda qura dawladda waa dawlad cusub shaqadeedu bay haysaa si fiican bay hoggaamiyaha iyo golayaashu shaqeynayaan laakiin kuma filan waa dawlad cusub marka inaan roolkeena qaadano gudiyada qabaailka qaabkeenu shaqeynaynay ilayaga hadirna koobi gareeyo si aan u shaqeynayo inaan sidoo u shaqeyno muxuu ahaa baan allah mustaan baan ku baaqaya waxaan arkay ismada iyaguna buu hadal ka hadlayo maxabiisa ka hadlaya ismada waa mahadinaya anigu waxaan ahay dadka aaminsan talada in cid looga dambeeyo waan talada la isku qabsan ismada rool bay leeyihiin roolkooda waa ku mahadinaya halgankana waxa way afjinaacdi ugu jiray maamulkana waxa way siyaasadda iyo hoggaaminta u leeyahay isagana muxuu ahaa waa uga dambeynaya anigu waxaan ahay dadka aaminsan in ismadana muxuu ahaa lagu ixtiraamo dhaqankooda wixii siyaasadda iyo hoggaaminta maamulkan u dooray maal dhigay sanayn ku doorno ismada maxabiis la qabtay bay ka hadliyeen oo lagu qabtay muxuu ahaa meel yahay bal ilaahay isoo qoo muxuu ahaa bal buq bal muxuu ahaa bal maskax buqla lagu qabtay sorry maskax buqla lagu qabtay oo dhisirti buu hoola waxa weey nimankaasi dinimo weer qoristay haya hadeer nimba ka tagay gaalkacay oo reerirsi oo la garanayo gaani leh wuxuu tagay meesha leh burco gabadh buu meersaday edoon isaga boqol gabadhooda hartay haysta sabab uu burco gabadh ugu aadaa muxuu aan ugu baahday inta leh waxa ma garan karayo laakiin wuxuu dhacay iska qadar baheedo burco aad gabadh uu meersaday buu ugu tagay waa la qabtay ma dheeraa loo qaaday in shacab buu aha nina laya muxuu aha sin leeyahay wasna wanaali laha isagana waxa weeye ba hargisay dhid hargis lagu haysta waxa la abaabul baad xirgaab ka wada dad baad kicinaysa buu hodan abaabul baad ka wada isaguna waa shacab dadka shacabka ah baa nimankaas haysta dad xanuunsanay jeelasha ku haysta maalinta dagaalku halkan ka dhacay 6 February ee xamdi magaalada dac laga dagaalamay ka dagaalamay dadka ay qaateen ee guriyaha kala bixin guriyi koona ahaa iyagoo ay joogeen maalinta xabadu bilaabatay 6 February ku ay qaateen oo qaar xanuunsanay qaar ciraajiyo ku jireen bay wali haysta marka waxaan leeyahay muxuu ahaa nimankaasi culad buu diyaar garoobin waxa weeye markay dadkaas soo daayaan inana waxa weeye muxuu ahaa aynu marka ku soo noqono muxuu ahaa intaabka nabadgelyo laakiin inaan nabad doonin nabad dalga doondoona waxa weeye muxuu ahaa saxmaha isimada iyo maamulka anuu qofka roolkiisa muxuu ahaa waa ku bogaadinaya marka waxa leenahay hadal ku soo koobaya dadka reerisa waxa leeyahay fadhiga ka kacno ciidamada waxa weeye heegan ku jiray SSC waxa weeye dadka shacabka ka warbixin dagaalamay gudiyada xoolaha waxa walba guriyay waxa weeye muxuu ahaa hal koob baa leenahay difaaca wadanku ama difaaca SSC waa mas'uuliyad wadareed dawladda qura ma saarna hoggaamiyaha qura fariyo ma saarna hoggaamiyaha ku xigeenka ma saarna gudoomiyaha golaha dhexe iyo wasiirada iyo golaha muxuu ahaa fulinta iyo sharciyeynta ma saarna qof kasta uu saaray aniga way saaran yahay ninka kabar maanka wariyaha waxa ay gudbi waa saaran yahay gabadha suuqa joogta waa saaran yahay qofka halka laamiga maraya waa saaran yahay ka dukaanka haysta waa saaran yahay ka masaajka haysta waa saaran yahay waa mas'uuliyad wadareed marka waxa leenahay difaacina muxuu ahaa si degdeg ah u diyaar garowna kulligana furinta iska xaadirino wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum wa raxmatullah